Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jiray gudaha dalka xaaladaha bareed oo gaadhay halkii ugu xumayd, walow ay waqtigani deegaano tiro badan ay ka curteen raxmaadka Eebbe. Abaarahan ayaa deegaanadan ay ka jireen waxay ku reebeen dhibaatooyin sidoo kale toos miisaan leh, taas oo ay dadka xoolo dhaqatada ay ka baxeen xoolihii ay dhaqan jireeni. Jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco, waxayna door muhiim ah ka qaadatay samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyaduna ay jaamacaddu ururisay deeqo kala duwan kuwaas oo ay gaarsiisay deegaano kala duwan ee abaartu toos ku reebtay. Deeqdan ay jaamacad Burco ay sidoo kale guddida gurmadka abaaraha gobolka Tugdheer ay gaarsiiyeen deegaanka harada oo ka tirsan deegaanada hoos imaada degmada Duruqsi ee gobolkani Tugdheer ayaa isugu jiray raashin qaybin, daaweyn dad iyo sidoo kale xoolo oo bilaash ahi. Mas-uuliyiinka socota jaamacadda Burco ay sidoo kale xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha gobolka Tugdheer ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan iyo doorka ay jaamacadda Burco ka qaatay gurmadka abaaraha. Waxaan maanta halkan ku qaybinay raashin, dawooyin la daweynayo dadkii oo dhakhaatiirta ay markaa marayso, iyo sidoo kale dhakhaatiir iyaguna xoolaha ah oo xoolihii daweynaya. Jaamacadda Burco runtii arintan waa jaamacaddii u horeysay inay markaa u gurmato abaaraha isu xil saartay. Runtii jaamacaddu dee mas-uuliyaddeedu ma aha inay wax dhigto, mas-uuliyadda markaa u haysa ummadda waxaa ka mid ah inay u adeegto bulshada. Oo runtii tan maanta aanu halkan ku haynaa ay ka mid tahay wax ay ku ammaanan tahayna maaha, waa waajib saarna oo ay gudatay. Jaamacadaha kale ee waddanka ka jirana waxaa leeyahay ka soo qayb gala dadka u kaca. Dadku haddii abaartii roob wax ka mid uu da-ay, abaartii weli waa taagan tahay, raadkeedii baa taagan, tabaaladii iyo xanuunkii ay ka tagtaa taagan. Dadkii aan hanti hayn oo caydhoobay ayaa buuxa oo jooga oo u baahan in loo gurmado, oo maanta wax alaale iyo waxay markaa hayaan oo ay faraha ku hayaan aanu jirin. Marka maanta runtii halkan waxaan ku daweynay xoolo aad u fara badan, dad goobtan aanu joogno ah harada waxaan ku qaybinay raashin ay ka faa'iidaysteen 260 qoys, daawo dad iyo dawo xoolaad. Annagoo ah guddigii taakulaynta gobolka Tugdheer waxaanu iska kaashanaynay oo deeqdan lahaa oo soo bixiyey jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco oo ku salaysan ama ku binaysanba jaamacad ay leedahay bulshadu oo mar walba u taagan inay la qaybsadaan duruufaha loogadeeduna tahayba maxaan ku dhahdaa cilmiye iimaan. Dee qof cilmiye iimaan leh ayaa garan kara damqan kana damqan kara dareen kana qaadan kara oo dadkiisu uu qabo. Waa jaamacadda maanta hogaaminaysa Somaliland marka la eego taakulaynta dadka abaaraysan ama dhibaataysan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Burco oo ah dowrkii labaad ee ay bixiso deeq raashina oo aanu kala qayb qaadanay bixinteeda iyo gaarsiinta dadkii ay ugu tala galeen. In aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Burco. Runtii waxay isku darsadeen waxbarashadii, caafimaadkii iyo deeqdii ay gaarsiinayeen dadkooda tabaalaysan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay maamulka jaamacadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdaas oo bixisay miisaanka xasanaadka Allaah ugu daro. Jaamacadaha kale ee waddanka ka jiraana waxaanu leenahay jaamacadda Burco dee hormuud maanta u ah jaamacadaha ku dayda oo siday bulshadooda ula shaqeynayaane, u gargaarayaane, ay goob walba u tegayaane, caafimaadkii u qayb qaadanayaane, raashinkii uga qayb qaadanayaane, wax u wadaan ee ay bulshada iyo guddida abaaraha u dhex socdaan ee u shaqeynayaan ku dayda oo idinkuna sidaasoo kale walaalihiin ugu soo gurmada. Waxaa kalena u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa dadka ku tabaaloobay abaaraha. Ilaahii dadkan quudin jiray waxaan uga baryaynaa inuu sidii u quudin jiray uu quudiyo, roobkii iyo raxmaadkii ay ku noolaayeenna u shub. Fariin baan halkan jeclahay inaan ka diro. Fariintaasi waxa weeye xilli roobaad baa lagu jiraa, biyola'aan badanina way jiraan. Dadka waxaan leeyahay biyahaad cabbaysaan, biyahaad u fiirsataan ha ahaadeen, haddii aad awoodi karaysaan iska daweeya, haddaydan dawoodi heli karayn biyaha iska karkariya, khataro badan ayaa ku gadaaminay. Aan u soo jeedinayaa talo ahaan wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan ummaddeenna in laysu naxariisto oo la eego dadkan waajib bay naga saaran caafimaadkooda iyo daryeelkoodaba. geesta kale guddoomiyaha deegaanka harada ayaa waxa u mahadceliyay Allaah subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale jaamacadda Burco ee deeqdani bixisay. Marka hore ilaahay baan mahadle subxaanahu wa tacaala, ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa guddida abaaraha heer gobol iyo jaamacadda Burco xarunta gobolka Tugdheer. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Burco oo deeqda raashinka bixisay iyo guddida abaaraha oo iyaduna qaybinta iyo caawinta ka qayb qaadatay. Cid kasta oo dadka ka caawin karta xaaladda abaareed jirtana waan soo dhaweynaynaa. Ciddii deeqdan soo bixisayna
آخرية دون كبير هاي السواب ونحسنا كسيو يسكو سواد حوريو ماها مركي قوه ريسي جامعة برعي كقيب غاتو قرومت كابارها وحانا يتلابا دان النقون يسا متكو دايشا مدن وخالد بكيله فقانا رقو حورتا ستار تيفي برعو